maxkamadda gobolka awdal ayaa maanta goob fagaara ah ku gubtay 5 kilo iyo 25 gram oo maandooriyaha loo yaqaano xashiishada ah. Kusimaha xeer ilaaliyaha gobolka awdal Muuse Xasan Riiraash ayaa waxa uu ka warramay meesha ay ka yimaadeen maandooriyayaashan iyo cidda lagu soo qabtay. Nooca xashiishada marjuwaana la yidhaahdaa marjuwaana waa noocii la duuganayay sida buuriga ay u sheegeen $700 inay soo siisteen ahna 5 kilo iyo 25 gram waxaan ka soo geliyay dalka dhanka la wiyaado. Sidaas oo kale ayaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka awdal Cabdiraxmaan Arroble Barre uu ka warramay xukunka eedaysanayaashaasi lagu qabtay maandooriyayaashan. Labada nin ee muxuu ahaa lagu qabtay ee muxuu ahaa maxkamaddu waxaa la yidhaahdaa nin Cabdi Jaamac Cabdillaahi iyo nin la yidhaaho Axmed Cabdi Faarax ayaa lagu qabtay oo maanta aan ku xukunay maxkamadda gobolka ay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax. Abdullah Ali Yusuf, Home Cable TV, magaalada Borama.